xubnaha midowga musharaxiinta ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay si kulul uga hadleen magacaabista taliyaha ku meelgaarka ah ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo una magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka xayuubiyey xilka gaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kadib qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta waxaa lagu cambaareeyay tallaabada uu qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo sheegay inay tahay mid baalmarsan sharciga sidoo kalena lagu carqaladeynayo howlaha doorashooyinka waa hadalka sida ay u dhigeen waxana ay sheegeen in goluhu ay u arkaan tallaabada uu qaaday Farmaajo mid lagu carqaladeynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in baaritaan daafuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Taliil oo dhowaan hay-adda nabadsugiddu ay shaacisay inay dileen kooxda Al-Shabaab walow Shabaab ay iska fogeeyeen sidoo kalena lagu hagal daacinayo hannaanka doorashooyinka daafuran ee waqtigoodu ku dhici lahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay ogaadaan in go'aannadaas ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu khalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka cagaha badan aan ku taagneyn ee dalka. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxaan ugu baaqaynaa baa lagu yiri qoraalka inaysan u hoggaansamin go'aannada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee sharciga baalmarsan ayaa lagu yiri qoraalkan oo ka soo baxay midowga musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha. Qoraallada isdaba jooga ah ee kasoo kala baxay madaxda ugu sareysa ee dalka waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaan waxay u muuqdaan kuwa sii xoojinaya khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Walow saacadihii la soo dhaafay ay bilowdeen dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka xilligan ka dhex aloolsan labada hoggaan ee ugu sareeya dalka waa Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday. Cabdiqaadir Maxamed, Wararka NTTV, Muqdisho.